gudoomiyaha gobolka Soolo Cabdi Khayr Dirre ayaa maanta shahaado sharaf gudoonsiiyay maamulka ugu sarreeya shirkadda Golis ee gobolka Soolo. Gudoomiyaha gobolka Soolo ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka ay u gudoonsiiyeen shahaado sharaftan, waxaana uu sheegay inay ka soo bixeen doorkoodii ku aadan arrimaha bulshada. Gobolka Soolo, anaa gudoomiye gobolka Soolo Cabdi Khayr Dirre, waxaanu siinay shahaado sharaf aan ku gudoonsiiyay.